anigu waa faadum xuseen maxamed. Waxaan codsanayaa ummadda soomaaliyeed inay il raadiyaan hooyaday cilmiye cabdi maxamed oo ku magac dheer cilmiye dhowre. Waxa iigu dambeysay anigu oo yar waxaan iigu war dambeysay sacuudi carabiyeed oo joogta. Waxaa ummadda soomaaliyeed ka codsanayaa inay hooyaday il raadiyaan. Hooyaday waa garanaysaa hooyo xanuunkeeda. Ummadda soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo hooyo ii raadiyaan. Hooyaday haddii ay daawanayso oo ay caafimaad qabto ay nabad qabto, hooyaday waxaa ka codsan lahaa inay il soo xiriirto oo maxaa ku dhahaa ay soo raadiso. Magaceedu dhammaystiran lagu celi markale? Magaceedu dhammaystiran waxaa la dhahaa hooyaday cilmiye cabdi maxamed cilmiye dhowre ku magac dhirta. Waa yahay. Ummadda soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso ee inta badan garab ka geysta caawinaada dadka adiga camal oo waxay ka maqan yihiin oo aad tiimka ku xiran ilintir, maxaad ugu baaqi lahayd amba aad ka codsan lahayd? Waxaan ugu baaqi lahaa dadka soomaaliyeed oo barnaamijkan ku xiran inay barnaamijka ay shargarayaan ee ilasoo xiriiri oo hooyada cid meel ku og oo maqashay maxaa la dhahaa ee ilasoo xiriiriso aan ka codsan lahaa. Asalaamu alaahi calaykum saaxiibayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir. Adduunyadan waa iska cajiib, waana isdabamar. Qof ayaa raadinaya hooyadii, ilmeynaya, qof ayaa raadinaya aabihii, u murgoonaya, sidoo kalena hooyo ayaa raadinaysa ubadkeeda, aabe ayaa raadinaya ubadkiisa. Adduunyada isdhaaf ah. Laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa in murugada iyo xanuunada faraha badan uu qaado haddii aan is caawinno oo aan isku naxariisannana. Dad badan oo annaga naga mida oo maanta la aamusan xanuun ayaa farxad bannaanka la imaan doono. Muuqaalkan maanta waxaa igu helinaysaa gabar Soomaaliyeed oo dhowaan guursatay, oo dhowr jeer ayadii saygeedaba yimaadeen, oo baadigoob ah. Gabadhan xanuunka maqnaanta waalidkeed ayay halkan u timid, balse intaas waxaa u sii dheer in xanuunku aad muddo iyada inuu aad ugu badan yahay marka la eego familka intiisa kale. Sidaa daraaddeed iyada ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, xogteeda aan weydiiyo, isla markaana barnaamijka ay qayb ka noqoto. Balse marka hore adigu haddii aad barnaamijka baadigoobka ummadda soomaaliyeed ee ilintir aad ku cusub tahay, subscribe ima tihid, maanta subscribe dheh. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, waxaan kaa codsanayaa anoo ku mahadcelinayo inaad muuqaalkan sheer garayso, laagtaaduna saaxiibo badan oo qurux badan ayayna sii gaarsiin doontaa sida adiga camala, si caawinaadda iyo garab istaagga ummadda soomaaliyeed aan u sii wadno. Intaa waa bogaadin, waa mahadcelin, iyo weliba inaan karaamo badan idin hayo. Aniga keliyay waxba ma caawin lahayn. Marka hore gabadhan walaashay aan soo dhaweeyo, soo dhow walaashay. Magacayga Faadumo Xuseen Maxamed Aalay dhaa. Waxaan soo booqan degmada Yaaqshiid. Faadumo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa? Waan dhawahay, waxaa iga maqan hooyaday oo ay dhashay. Waxay igu dambeysay anoo ciyaal ah 2005 ayay igu dambeysay Sacuudi Carabiya. Hooyadaas si loo waayay noo sheekay? Hooyaday waxaa loo waayay Sacuudiya ka shaqeynaysay 3 sano joogtay. Sanadkii 4-aad 2005 ayaa la waayay markaas. Markii ugu dambeysay inay soo baxday rabtay xabsi, xoogaa inay xanuunsaneed waa loogu shakiyay xabsi. Dadka oo xanuunsanayaa la geliyay inay xabsi caadi ku jirto, labaas mid meelaa loogu shakiyay. Markii xabsigii oo dadka maxaa la dhahaa oo xanuunsan dadka ma laga soo daalaa ilaa qof muxurumkeeda uu imaado. Marka hooyada maadaama ay xanuunsanayd oo xabsi lagu sheegay, mas-uuldaydeen dad Sacuudiga la joogay inaa wacdiyeen oo xawaashaydaxilaas lambar ma jirin. Inaa xanuunsanayd aa loogu shakiyay, hadaa xanuun oo saxa lagu ogyahan ma lahan. Laakiin inaa xanuunsanayd loogu shakiyay waxaa la dhahay maantaas inay soo baxday rabtay. Waane safarkiina waa soo bax, man soo bixin, haddii soo baxday maaleed maan waa markaasa ugu wardamaysay. Aabaha ma nool yahay? Aabihii wuu nool yahay, maasha allah joogaa. Hooyadaa aabaha muuda joogeen markii hooyadaa la weynayay? May, hooyadii aabihii muuda joogaan oo ciyaale kala tageen. Ana ayadii aabihii dhashay soo korsatay. Marka hooyadii anoo oo 4 jir camal ay soo laabatay ama 3 jir meelahaas ah, markaas ay is aragnay ay war dambeysay. Markay Sacuudi aad rabtay kadib mis arkay ana ayadii ciyaal anoo ay ugu dambeysay. Waa yahay. Haddaad ma guursatay mas-uul waa? Anuu waa guursaday. Haye.
عرّو كجوت ما عرّوني جوت ولي أرسلها مو شرط سحبك أنا خادني سوي ذا ها وأسلس عن معن بافنت إيمانين ها أسير أسلس عدو خوي ذا هرا من الله بعد جوبي خوي ذا أبتيا بعد جوبي بيبسي ذلك بافيا الله حي إن دد مش جو دد إهل كذا لما جوجين دد أو رمي أيو حال ذا جوت يعني بحصل جوت دد إهل كذا وهذا اللي قانو إهل جوت ملها ها جيسان قبل كذا هاي حدود يمك يا لب خوي ذا ها ركحون هاي خوي ذا وحصورة كيس مجاه way sawir kam hayi waas la galnaa ka xiliga sawir aan inaad qaad miisurta gal ciyaal ahay garashada ah sawir ku qaadanay malayaan xiligaas hooyada arur kale oo ay dhashay oo kulan la tima jiray wiil ay dhashay hooyada oo jooga wiilkan oo igiriya aan hooyada ana weyn ada weyn Soomaalida marka qurbaha ay tahay qaab beel qabiil ah ama isku raadisa hooma hooyada Soomaali ka ahayd hooyada xawaalada Soomaali ka ahayd caal madaxweyn dhigsiye aabahaane aabahay abgal baa muddo intaas la ga hooyay ka maqan tahay wax wa hadalaha oo hooyo ku saabsan oo familku ay maqleen ma jirtaa hooyay markii uu wardameysay in ay maqan tahay oo xabsi amalo oo shakiye ah uu wardameysay cid ay kartay meesha uu wardameysay joogt ma laa gobolkaas inay joogtay ee shaqeynaysay inay soo baxday rabto oo la waayay markaas uu war uu wardameystay way hay dhurufta ugu wanaagsan hooyay laanta ku haysa maxaa ka mid ah daruufeen ay waa sahooy waa in waxay waa garan kartaa hooy wax eeno maxal dhaa waalid waayo ku dhashay in qiime fadhiisa qof booska ku buuxin kara malaan ayaa id waqid wal booy dhashay garan kartaa hooy maxal dhaa ee xanuunta ina ka maqan tahay in kasta waalid ka dhan xanuun yahay hooyadana qas waa idana hooyada ayadu adoo magaceedu u yeeraayo haddii ku daawanaysaa maxaa ka cabsan lahayd hooyada haddii ay daawanayso oo ay caafimaad qabto inaad qabto hooyada waxa ku cabsan lahayd inay ilso xirirto oo isan maxaa ku dhaha ay soo raadiso magaceedu dhameystiran oo weel markale magaceedu dhameystiran xaalada hooyada cilmiye abdi maxamed cilmiye dhoreb magac dhirta waa yahay ummada soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso inta badan garab ka geysta caawinaada dadka adiga caamala waxay ka maqan yihiin oo aad tiimka ku xiran dhilintir maxaad ugu baaqi lahayd aan baad ka cabsan lahayd waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku xiran inay barnaamijka ay shirgareeyaan ay la soo xiriir oo hooyada cid meel ku oog oo maqashay waxa la ay la soo xiriiriso aan ku cabsan lahayd hooyada hadii la si uun loo aqoonsado amba dad Saudiga la jooga amba ehel amba ayada ku dheedo ay ku daawato meel laga la soo xiriir lambar WhatsApp leh minuu sheegi kartaa aa lambarkayga ku sheega haye 74 haye 76 haye 43 haye 61 lambarkaas aan leeyahay lambarkaas adiga ah haye ugu dambeyntii marka maxaan leedahay ugu dambeynta waxaan leeyahay hooyada inaa leey baad goobo oo maxaa la oo ilaa soo xiriiri qof aad ay daawanaysan ilaa soo xiriirto aan jeclaalahay guud ahaan qaybtan barnaamijka baadigoobka umada Soomaaliyeed ee Lintir oo kamida qaybaha xanuunka badan oo aan rajaynayo in farxadii ay daba joogto inta ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo saaxiibyaal markale iyo markale iyo markale waa maadsantihiin inta muuqaalkan muuqaal xiga aan kulmayno nabadiino